بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك ربنا دعالة كجوكتان وحن دلنا هاي رمضان ونكسن وبرنامج كني أن أقبل سنين إنه هو ما قدرني دل يدت برشو وبرنامج أن قوة إن شاء الله إن لما أن قبل الله الصوماليات إنه كجاه اللي دونه تاريخ دا يو نقم كا يا أفكا جون كا برشو الصوماليات وحكلون كجاه اللي دونه وحياة بدن أو برشو الصوماليات وجي القبطة وجان تيدا برنامج كدل يدت برشو qaybteen maanta waxaan ku soo qaadan doonaa gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobolada runtii taariikhda weyn xambaarsan mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid sooyaalba barnaamijka maanta waxa igu marti ah mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Qaadi oo ku magac dheer Jaam Qoryooley ahaana gudoomiye hore ee degmada Qoryooley mudane Jaam Qoryooley wada maqleysa Soomaa aadan ku maqlaa Ramadaan Kariim soo dhawo walaalo adiga iyo ramaan daawadayaashaba waxaan ku soo dhaweynaynaa marka la ramadaan wanaagsan baan leenahay barnaamijkeena waxa weeyaan waa maanta waxaynu kaga hadli doonaa gobolkaasaan hore u sheegnay Shabeellaha Hoose marka koowaad su'aasheeda waxay tahay bal waxay nooga sheeg taariikhda gobolka Shabeellaha Hoose soo dhawo bismillah alxamdulillah salaatu wasalaam calaa ashrafil mursaliin sayidina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waa ku salaamaya horta faysalow waana kaaga mahadcelinayaa casuumaadan barnaamijka qiimaha badan leh aad ugu casuuntay run ahaantii waxaa tahay dadka kooban ama aan dhehe dhifka ah ee soomaaliyeed oo u taagan in ay soo bandhigaan arrimaha muhiimka ah ee soomaalida ilowday sida dhaqanka deegaanka arrimaha bulshada dhaqan dhaqaalaha iyo wax soo saarka inta meelahaas cinaa gaar ahaan taariikhda soomaaliya xoogga saartay marka waa kaaga mahadcelinayaa run ahaantii barnaamijkeenana kulley caawa saad sheegtay wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Shabeellaha Hoose kuma soo koobi karno hal barnaamij yar waa barnaamijyo silsilada ah oo isku wada xiran marka inti ilaahay naga garansiiyo ayaan caawa kasoo qaadan doonaa insha allahu tacaala waanu ku dhawahay aadaan u mahadsan tahay waa yahay saad sheegtay ama hore waa rabaabay qaybo dambe ayaan kusoo qaadan doonaa laakiin caawa bal waxaan isdul taagi doonaa labo qodob qodobka koowaad oo ah taariikhda gobolka uu leeyahay oo mid fog ah laakiin intii aynu ku gaarayna ayaanu kasoo qaadan doonaa marka waan mar kale kugu soo dhaweynayaa taariikhda gobolka bal xilliyadii gumaystaha ka hor dadku sidee u deganaayeen gumaysiga kadib dowladdii kacaanka ilaa burburka adoo soo koobaya kusoo dhawow waa mahadsantahay horta gobolka Shabeellaha Hoose ee maanta loo yaqaano gobol ahaanta oo gobolka Shabeellaha Hoose la yiraahdo oo ka tirsan 18 gobol ee Soomaaliya waxaa la aasaasay ama lagu dhawaaqay 1973 kadib markii gobolweynihii Banaadir oo uu ka tirsanaa laga soo jaray taasoo ay xukuumadii kacaanka ay sameysay marka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada naadirka ah ee Soomaaliya ku yaalla oo leh taariikh gaar ah oo maxaa la yiraahdaa oo dadka Soomaaliyeed la isdhihi karo oo aad bay u yihiin waxaa ka soo baxay dad halyeeye ah oo gobolkaasi u dhashay oo kasoo jeeda haddaan si kooban u dhaho gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ahaa gobol ballaaran ay ka jiri jireen maamulo nidaamsan qeybaha xeebaha iyo webiga jinkiisa waxyaabaha ugu caansan ee gobolkaasi uu lahaa waayihii hore waxaa ka mid ahaa boqortooyooyin iyo culimaauddiin oo ugu horreeyay Sheekh Wees Altunni Alqaadiriya oo markaas isagu kasoo jeeday Baraabo oo magaalo xeebeedka oo qadiimiga ah maxaa la yiraahdaa waxaa ka jiri jirtay gobolka Boqortooyooyin taasoo ay caan ka tahay oo buugaagta Soomaaliyeed iyo taariikhda caalamka lagu qoray Boqortooyadii Goobroon ee ka talinaysay Afgooye waxaa sidoo kale gobolka ka jiray beelo iyagana lahaa saldanado sida beesha Biyamaal oo iyadu marka aad u degta waxaa kaloo jira iyagana qaab nidaam deegaan ah oo culumo ku salaysan oo maamul ah sida culumadii degmada Qoryooley gaar ahaan Tugaarey culumadii Shaangare ama Nuungare meesha loo yaqaano culumada waaweyn ee gobolka markaasi lahaa waxaa ka mid ah Sheekh Cali Maya oo isaguna reer marka ahaa marka gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ahaa gobol dadkiisa ay fashaan beeraha maxaa la yiraahdaa ku caan ah wax soo saarka xagga xoolaha gaar ahaan lo'da iyo ariga waxay kaloo caan ku yihiin wax soo saarka kalluunka oo Soomaali badan
dadka baadiyaha ku nool aad u yaqaaniin, laakiin reer shabeellada hoose ay caan ku yihiin, maadaama uu gobolka leeyahay xeeb dheer ee badweynta Hindiya ah. Gobolka waxaa mara gobolka oo loogu magacdarayba webiga Shabeelle oo ka imaada dhankaasi Itoobiya. Run ahaantii gobolka 1900 ama aan iraahda dabayaaqadii 1800 waxaa soo hujuumay cadowga shisheeye oo markaas caddaanka ahaa oo gumaysta markii dambe isku bedelay, ayagoo ku imaaday qaab ganacsi ah iyo heshiisyo. Waxayna ay kusoo degeen qeybaha bari ee gobolka, gaar ahaan xeebaha Banaadir la dhihi jiray, gaar ahaan Gandarshe, Marko, Baraabe ilaa ay meelahaasi kusoo degeen. In muddo ah ayaa lala hardamayay. Ugu dambeyn gumaystii waxaa u suura gashay inuu gobolka soo galo. Kadib markuu soo galay, marka waa dad naga duwan dhaqan ahaan iyo midab ahaanba, watayna diin aan diinteyna ahayn oo diinta Kristanka. Sidaa daraaddeed culimada diinkii oo gobolkan oo caanka ka ahaa sida Sheekh Waas, maxaa la yiraahdaa Sheekh Xasan Hilowle, Sheekh Axmed Faqi, maxaa la yiraahdaa iyo Sheekh Cali Maya, Sheekh Gaafle, dhammaantood waxa ay bilaabeen dadka inay ugu wacdiyaan, ay u sheegaan, ay u sii diyaariyaan qaabkii ay ula dagaalami lahaayeen. Fatro ayay culimadaasi wadeen tabliiqa, dadka ay ugu sheegayeen dadka soo galootiga ee waddanka soo galay. Waxaa lagu guuleystay marka in culimadii qaarkood ayba dagaal bilaabeen, sida Sheekh Gaafle oo Biisa Diimaal markaas ka tirsanaa ama culimo ama dhaqan u ahaa, asagoo ka dagaalamaya zona Marko ilaa iyo maxaa la yiraahdaa Dhanaane ilaa iyo Ceel Jaalle. Marka waxaa iyadoo kalena jirtay dad deegaanka ah oo iyagana maxaa la yiraahdaa dhankaasi ee bari ee dhanka maxaa la yiraahdaa Muqdisho xiga, oo iyadana sida wacdaanka oo kale oo iyagana dagaaladii ka qayb qaatay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed iyo buugaagtooda aan lagu qorin, Sheekh Xasanow Maxaad Cabdilow, nin la yiraahdo oo gara ah oo maxaa la yiraahdaa halgan dheer u galay dadkiisa inuu kolonyada ka badbaadiyo, kaasoo ay gumaystihii qabteen, ugu dambeenna lagu xiray waddanka maxaa la yiraahdaa Talyaaniga, loona soo gudbiyey markii dambe maadaama Mussolini iyo Hitler ay saaxiibo ahaayeen. Waddanka Belgium-ka xabsi ku yaalla ayuu ku dhintay. Maadaama aan annaga qurbaha joogno, aan dabagalnay matxafyadii ayaan ku aragnay ninka magaciisa. Marka waa nin la yaqaano Maxaad Cabdiyow Sanlaabe, oo caan ah oo dadka garaha ay aad u yaqaaniin, laakiin nasiib xumo taariikhdiisa laguma soo bandhigin, taariikhda Soomaaliyeed iyo ama taariikhda Soomaaliyeed laguma soo bandhigin. Waxaa kaloo iyadana ay jirta nin Shariif la dhihi jiray oo isagana dhankan Golweyn iyo maxaa la yiraahdaa Sheekh Baraaka, nin la yiraahda isagana oo kasoo halgamay dhankan maxaa la yiraahdaa Golweyn ilaa ay Buulo ilaa ay Baraabe inta u dhexeyso. Marka gobolka wuxuu ahaa gobol ay halgankiisa ay bilaabeen dad culumo ah oo isugu jira Soomaali oo gaar ahaan dadka deegaankan oo digil qeybihiisa kala duwan iyo beelaha walaalahooda ee la dega sida Diyamaal iyo Wacdaan maxaa la yiraahdaa. Marka gobolka horta gobol aad u ballaaran waaye, taariikhdiisana lama soo koobi karo, laakiin waxaan ku soo koobaa in gobolkaasi la sahladay dhibaatooyinkii gumaystaha ay ayaga kala dagaalameen, ay halgankii Soomaaliyeedna ay qayb kaga ahaayeen, ayaa waxa uu sababay dhibaato fara badan. Tusaale waxaa ku ah labada urur ee Soomaaliya xornimada qayb ahaan soo gaarsiiyey. Adoo raalli ah geesi lama gaagixiyo, mudana Shaam Qoryooley, gobonimada waan u iman doonaa qaybtan taariikhda, waanu kusoo noqon doonaa mar kale. In yar baan israacsanaynaa, gobolka waxaad ku sheegtay inay isugu jiraan beeraley iyo kalluumaysato. Marka beeraley kalluumaysato marka laga hadlo, sidee ayay u abuureen ilbaxnimada xagga xeebta iyo gudaha ka jirto? Adoo intaa yar ku darayo aragtidaada. Gobolkaas caan ku yahay beelaha la maqlo oo maanta Soomaaliyeed, oo sida maxaa la yiraahdaa dunti oo kale u go'ay, oo macaljufooyinkii la bartay reer Shabeellada hoos qaabkaas uma samaysna. Waxay u samaysan yihiin qaab midow ah oo la yiraahdo maxaa la yiraahdaa gaas ama midow oo kale ah. Beelaha digil ayaa ugu muhiimsan gobolka, oo iyagu 8 degmo aad u dega maxaa la yiraahdaa beelahaasi. Marka waa beela qadiimi ah oo aan dhihi karo indigenous people ah, sida boqortooyadii Tumi
oo ilaa asmadow ay ka jirtay ayaa ka mid ah marka oo ayagana baraaba degan waxaa ka mid ah beesha jiido iyadana kurtuwaare iyo qoryole qaybo ka mid ah degan waxaa ka mid ah beelweynta gare oo iyadu degan maxaa la yidhahdaa qoryole ilaa afgooy ilaa baa inta isku xirta marka beelahaasa waxay u samaysan yihiin qaab midow ah tusaale oo kale gobolka waxaa degan beelo badan waxaa ku dhex jira marka muhiimadda gobolkaas horta waa 12 beelood waay oo caan ah haddii aad ii ogolaatid waa tiri karaa inkastoo dadka soomaaliyeed ay maxaa la yidhahdaa marka ay beelo iyo waxaas maqlaan annaga litacaarafu aan ula jeednaa ee dadka inay bartaan laakiin muhiimadda waa intaas beelaha u gobolka uu buddhiga u ah waxaa 1 ka ah beesha gare waxaa 2 ka ah beesha jiido waxaa 3 ka ah biyamaal waxaa 4 ka ah tunni waxaa 5 ka ah beelaha laysku yidhaahdo mudulood oo ayagana 4 beelood oo ka koobana silcis wacdaan wadalaan iyo gorgaato oo aniga aan kusoo koobay mudulood oo hal ah galadii begadii 5 caleemood waxaa kaloo intaasii dheer marka beelo aan la dhayalsan karin taariikh fog kule gobolka xadaaraddii gobolkaana ayaga qayb ahaan keenay oo ay ka mid yihiin beelaha xaatimi iyo biidi oo ayagoo yeman iyo suuriya ka kala imaaday markii ay dowladdii umawiyiinta ay burburtay ee shaam ka talin jirtay waxaa kaloo iyagana la ilaabi karin beelaha marko oo iyaga 12 koofe la magac baxay micnaha waa 12 beelood laakiin si ay midnimadooda iyo dadnimadooda u ilaaliyaan ayaa waxa ay samaysteen 12 koofi ayagoo ka kooban 12 qabiil oo isugu jira dad asal soomaali ah iyo dad kale walaala oo carab iyo cajam isugu jirta iyo beershiyaan oo meesha imaaday waxyaabaha kale oo ka jira waxaa ka mid a dad culamaauddiin ahaa oo iyagu xilliyo fog imaaday sida culummadii gandarsha jasiira maxaa la yidhahda ayagana oo isugu jiro shiiqaal qaybaha labadeeda qaybood aan dhihi karo shiiqaal gandarsha ama shiiqaal jasiira iyo reer aw xasan maanta reerka loo yaqaano oo shiiqaasha dhan ahaan hadda ay sheegayaan inay ayagu shiiqaal aheen annaga laakiin aan u naqaano shiiqaal reer aw xasan oo magaca soomaaliyeed ah kuwaasoo laftooda xadaarad gaara leh oo maxaa la yidhahdaa beelaha gobolka qaybo ka tirsan gaar ahaan beesha gare maanta qaybo badan oo ka mid ah waxaa dhex degan beesha reer aw xasan sida guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ee maanta soomaali cabdiweli muudey iyo aniga oo kula hadlaya oo gare ah maanta micnaha isku deegaan isku gaas isku meel ayaan nahay micnaha soomaalida ayaa waxay taqaanaa reeraha intay reerka soo dhex degaan oo isla dego isku qaaraan maqda maanta marka reer qoryoley oo caan ah oo siyaasadda ku jira cabdiweli muudey waay soomaalida laakiin waxay u yaqaaniin keliya nin 0.5 kasoo galay laakiin annaga waxaan u ognahay nin gara ah quraanyow ah oo furkasho ah ayaan u naqaanaa annaga markii oy nee casmaaday waxyaabaha u sheegaya waxaa ka mid ah soomaalida habka ay qabaa'il ahaanta ay isku dhex galaan oo sida taxaalumka oo wanaagsan oo walaaltinimada ah oo reershada lada hoos ay caanka ku yihiin ay ka mid tahay waxaa kaloo aydan lama ilaabaan ah oo cajiib ah waxaa jiro beelo dadka soomaaliyeed ay ku tilmaamaan jareer oo ilaaha ka dhigay uma diidaayo laakiin annaga reer shabeellada hoose ahaan 20% ama 30 ka mid ah inay yihiin ayaan aaminsannahay annaga beelahaasi marka waxyaabaha oo cajiibka ah waxa ay taxaaluf ama isbahaysi loo yaqaano udub iyo afaaf la leeyihiin 2 beelood oo walaalaheenna oo deris nala ah sida beesha jiido oo ayagu jareebta qayb ka mid a udub iyo afaaf ay taxaaluf ku yihiin sida beesha biyamaal oo iyagana ay udub iyo afaaf ay kaga yihiin jareertaas waxaa intaas sii dheer marka isla jareertii oo gobolkaas deganeyd ayaa qayb ka mid a waxay ku abtirsadaan asalkii dhulka oo ah duubane darbane dad la yidhaahdo macnaha suldaan awow nin la yidhaahdo oo reer qoryooley ah reer haduuman ah ayaa suldaan u ahaa marka gobolka waa gobol marka aad fiirisid dimoqraafik ahaan gobol ballaaran marka aad dad ahaan fiirisidna dadka soomaaliyeed oo meel walba oo raas caseer ilaa raas kambooni ka imaaday ayaa soo galay waxyaabaha ay caanka ku ahaayeen waxaa ka mid a dadka ka imaaday gobollada waqooyi min boorama burco hargeysa min gobollada dhexe ilaa iyo kilinka shanaad ee etoobiya oo maanta gumaysato dadka imaaday maanta waxay qaaraan iyo heeb wadaag iyo deegaan wadaag ay ku noqdeen dadka reer shabeellada hoose maanta ma kala taqaanid ninka asalka ahaa oo maxaa la yidhaahdaa gobolkaasi deganaa oo asal ahaan ah iyo ninka u imaaday waxay noqdeen isku luuqad waxay noqdeen isku deegaan meeshaas ayaa marka waxaa u baahan in iftiimin yar lagu sameeyo waa gobolka keliya ee soomaaliya
ee loogu hadlo lahjadihiisa saxda ah oo kala duwan oo weli aanan dhumin hal xaraf oo erayga Soomaaliga ka mid ah. Waxaa loogu hadlaa marka af maxaatiriga, af maayga, af mahawga oo afka garaha loo yaqaano, af jiido oo isagu lahjad ahaan ama af guun ah laakiin xoogaa yar ka duwan af Soomaaliga. Waxaa loogu hadlaa afaf kale oo sida afka reer Baraabaha oo loo yaqaano Chimini oo isagu la imaaday ganacsiga Tanzania ilaa iyo qeybahan Kenya oo Bambaso. Marka waa gobol xadaarad leh oo lahjadihiisa Soomaaliyeed ilaaliyay, kuwii u imaadayna aanan ku milmin sidoodi ay u wada nool yihiin. Waay wayahay waad aad baad ugu mahadsan tahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran ama iminka daawanayana. Runtii waxaan rajaynayaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Saan hore u sheegnay, barnaamijka min laga gayoonayo maaha taariikhda intaa kuma soo koobi karno. Qodobka labaad, inkastoo in badan ka hadashay, waxaan doonayaa beelaha marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan waa un astaan qabyaalad kama wadno. Beelaha marka adigoo maato waxaad ku soo dhawaataa sideedda degmo sida ay u kala degan yihiin ama ugu soo kala horreeyeen aan idhaahdo ama u degan yihiin ayaan doonayaa balan bulshadana la wadaagto. Soo dhawo mar kale. Taariikh ahaan marka laga hadlayo taariikh waxay u baahan tahay baaris, waxay u baahan tahay dad cadaalad iyo ka sameeya maxaa la yiraahdaa si qoto dheer la u baara oo research ku sameeya. Shabeellada hoose gaar ahaan aniga Koyto kuma ihi, gobolkii aan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, awoowahay ku dhashay oo uu ka mid ahaa dadkii diinta oo islaamka ah wax ka faafinayay, gaar ahaan ka tirsanaa dariiqada qaadiriyada oo maanta uweysiyada loo yaqaano ama qaadiriya loo yaqaano oo Sheikh Uweys uu dalka keenay. Waxaan kaaga bilaabayaa marka degmada Baraabe ee gobolka Shabeellada Hoose ee xeebta saaran waxaa degan beelweynta Tunni ama loo yaqaano Shangamas ama Tunni Tore ama Tunni Shangamas ama todobada Tunni loo yaqaano hadba qof kasta u yaqaano ayaa horta degan boqolkiiba ilaa iyo aan in badan sii karo oo lixdan iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo ayagana la degan beelaha aan hadaan sheegay oo isugu jira Xaatimi iyo Biida oo iyagu asal ahaan Yemen iyo Umawiyiintii Suuriya ka soo jeeda ayaa iyagana ka degan oo luqadooda ama lahjadooda ilaashaday. Beesha Tunni marka waxaa xuduud la ah way sii gudbisaa. Markaan Shabeellaha Hoose ka hadlayno waa inaan gobollada kalena aan galnaa sida Jubbooyinka, Bayo kale. Tunnida marka ilaa Ijilib ayay jirtaa, way soo laabanaysaa ilaa Hawaan xuduudda Shabeellada Hoose iyo Jubbada dhexay jirtaa. Waxaa daris la ah marka beesha Jiido oo iyaduna Kurtuwaaray Sablaala qeybo ka mid ah degan iyo beesha Iroole la yiraahdo iyagana Sablaala wax ka degan oo beesha Dabarre ee gobolka Bay ee Diinsoor degan la dhashay laakiin la xaqiro oo siyaasadda Soomaaliya maanta ku dulman. Marka waxa aan sheegnay haddeertaan Baraabe oo Tunni iyo beelaha cadcadka Baraabaaniga loo yaqaan ay degan yihiin iyo beelo kale oo iyagan walaalahooda oo Soomaaliyeed ee gadaal ka imaaday sida beesha Biyamaal oo iyagu dagaalada wixii ka dambeeyey aad u soo degay meeshaas maanta. Markaan u imaano Kurtuwaaray marka iyo Sablaale waxaa isla degan Sablaalada Tunni, Jiido iyo Iroole qabiilka la yiraahda isla degan. Soomaali kale oo la degan oo ololihii xilliga la keenayna way jirtaa oo maxaa la yiraahdaa ma xaqirayno. Degmada Kurtuwaaray oo ah degmo ballaaran oo ka bilaabanaysa Buulo Mareer ilaa iyo Dacaaraha Lafuuto Deemaaya ilaa iyo maxaa la yiraahdaa dhulka Buulo Fulaay xuduuddeeda soo xiraysa ayaa iyadana waxaa isla degan beesha Gare iyo beesha Jiido oo iyagu maxaa la yiraahdaa labada daan ee webiga ka kala degan oo maxaa la yiraahdaa dad walaalo ah oo ehel ah. Marka aad gadaal u soo socoto Qaryoole ayaad imaanaysaa. Qaryoole waxaa degan afar beelood, beesha koowaad oo Gare ah, Jiido, Bagadi iyo beelihii hadaaye aan kuu sheegay oo ah beelaha jareerta ah oo laakiin annaga aan u naqaano Duubane Darbane. Waxaa kaloo Qaryooley degan marka beelasha oo cid kasta leh oo u imaaday khayraadka iyo maxaa la yiraahdaa wanaagga goboladan iyo maxaa la yiraahdaa dadnimada gobolkan ay leeyihiin iyo waxsoosaarkooda kusoo jiita ayaa jiro. Marka aan usoo baxno marka waxaa aada u degan beelweynta Biyamaal maxaa la yiraahdaa qeybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo degan iyagana beelaha 12-ka Koofi loo yaqaano oo iyagu markaasi asal ah iyaga laftooda oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa kaloo marka marko qeybo ka mid ah xuduudaheeda degan beelo xoolo dhaqata ah oo Guurguura oo qeybahan hadda aan kuu sheegay oo Muduloodka ka mid ah.
marka aan kasoo tago marka aw dheegla degmada la yiraahdo aan u imaado waxa aad u degan beesha begadi iyo gara iyo qeybo ka mid a degmada oo ayadana sida lambar konton ay degan yihiin beesha biimaal ayadana degmada hoostagto ayadana beeshaas waxbay ka degtaa degmada afgooye oo ah degmada ugu ballaaran ugu dadka badan oo maxaa la yiraahdaa musiibada ugu dhib badan oo maanta gobolka ay haysata ay ka mid tahay waxaa degan oo xarun u ahayd boqortooyadii goobroon gaar ahaan beesha geladi beesha gare beesha wacdaan xintire oo hadaaya aanan sheegin oo maxaa la yiraahda kulley brosol talxaa taqaanaa oo dadka uu kasoo jeeda oo saliid iyo caanoole ay degan yihiin waxaa kaloo degan iyadana beelaha silcis gorgaate adi markaan isku soo koobo aan iraahdo mudulood waxaa kaloo degan marka qof kasta oo soomaali ah oo soo raacday khayraadka meeshaan ayaa wax ka degan maanta aan kula hadlay lakiin asalka waa afartaas beelood oo kor aan kuu sheegay waxaa jirta marka degmo ballaaran oo iyadana xuduudda baay iyo shabeellada dhexe ku taalla oo la yiraahdo daafeed ama wallaweyn sida hadba haddaan kaftamo reer waqooyiga marka ay reer koonfurta ka hadlayaan wallaweynta ay dhahaan degmada caanka ay ku tahay waaye waxaa degan iyadana shanta caleemood qeybihiisa kala duwan iyo beesha gare marka beesha gare lasoo qaado marka waxaa jira oo ku lamaanan beelo kale oo soomaaliyeed oo walaalahood ah oo qaaraan ahaan iyo deegaan ahaan ugu imaaday sida beesha gaaljecel lafa ka mid ah sida odaycad oo iyagana wax ka degan leege iyo meeshaas laakiin ma ahan sida maanta wax loo dhigaayo ama dhibaatada maanta jirta ma ahan oo meeshaas ka jirto beelaha asalkan ka hadlay laakiin qof kasta oo soomaali ah uu degan yahay dimuqraafik ahaan horta gobolka inta aan ka naqaano oo maxaa la yiraahdaa oo taariikhda iyo buugaagta ajnabiga iyo muslimka iyo gaalada iyo soomaalida ay qoreen waa intaas waxaa degan marka qof kasta oo soomaali ah oo maxaa la yiraahdaa sida muqdisho loo wada degan yahay sida beledweyne loo wada degan yahay sida maxaa la yiraahdaa magaalo kasta oo soomaaliyeed loo wada degan yahay ayay horta soomaalida u wada degan yihiin laakiin beelaha asalka ah waa laba iyo tobankaas kore aan ku sheega waay wayahay wax yar oo daawaday ayaa wuxuu soo qoray waxaad sheegtay beesha biyamaal inay timid dagaaladii kadib waxayna ahayn beelihii la dagaalamay dadka talyaanigii marka ma waxaad ula jeedaa gumaysigii talyaaniga markii lala dagaalamayey mise degmada kale ee aanan marka ahayn ayaad ula jeedaa bal halkaasi bulshada u jilce marka ma fahmi karo su-aashaas maxaa la yiraahdaa beelaha asalka ah ee gobolka deganay ka mid yihiin maxaa la yiraahdaa hadalkaygana hadda kuma jirin hadda asaga dib ha ugu noqdo maskaxdiisa ha soxo maxaa la yiraahdaa beesha biimaal beel cariiqa waaye oo kasoo qayb qaadatay dagaaladii gumaysiga oo caan ku ah oo soomaali iyo muslim iyo gaalo intaba ay wax ka qoreen waaye oo maanta ciddii kiri karta jirto marka dadka soomaaliyeed marka qabiil lasoo qaadaba madax xanuunayo maanta taariikh ayaan ka hadlaynaa ee qabiil iyo qabyaalad kama hadlayno waayahay gudoomiye aad baad umahadsan tahay qaybtan taariikhda qaybteena dambena waan kusoo qaadan doonaa idam alle waxaan doonayaa marka in su-aasha ugu dambaysa aan barnaamijka kusoo lingaxayno su-aashan waa mid u baahan cilmi baaris inta aqoontaad u leedahay ba wax kaa weydiinaynaa dadka gobolka degan saad sheegtay waa dan wadaag waa tala wadaag waa deegaan wadaag waa dad isku xiran waa dad walaala ah oo wax badan wadaaga maxaa u sal ah in ay lahjado kala duwan ku hadlaan iyagoo meel wada degan arrintaa kusoo dhawow micnaha waxyaabaha cajiibka ah oo resiijka u baahan oo maxaa la yiraahdaa khubarada soomaaliyeed aysan xoogga saarin dadka af soomaaliga qoray oo maxaa la yiraahdaa oo lagu saleeyey afka soomaaliga ee af maxaatiriga maanta loo yaqaano qaladaadka ay galeen ay ka mid tahay horta waxaa ka mid ah inay iska ilaabeen gobolka caasimadda afkiisa ku yaalay oo af soomaaliga saxda ah oo hal eray ajnabi aan ku jirin horta meeshaas waa nasiib darro soomaali usoo hooyatay marka aan tusaale soo qaato dadka gobolka waxay ahaayeen matalan hadda aniga qoryoolayan ka imid afka aan ku hadlayo waa af maxaatiri oo standardka maanta soomaaliya loogu hadlo laakiin ilaahay mahaddiis haddana waxaan ku hadlaa af mahaaw oo af ah afkii aabba oo maxaa la yiraahdaa oo markaasi afka garaha loo yaqaano waxaan kaloo fahmi karaa afka jiidaha oo iyadana deegaanka qeybo ka mid a loogu hadlo waxaan kaloo iyadana ku hadli karaa afka maayga oo maxaa la yiraahdaa deegaanka iyadana si aada loogu hadlo marka waxyaabaha keenaya ayaa waxaa ka mid ah beelahan degan waa beelo cariiqi ah oo maxaa la yiraahdaa guun ah oo afka soomaaliga kasoo asalmay waaye way dhowreen marka beel walba deegaan gooni ah intay degtay ayay maxaa la yiraahdaa afkooda iyo dhaqankooda ilaashadeen ayaa haddana waxa ay leeyihiin qaab ay isugu imaadaan sanadkii sida waxyaabaha oo dabshidka la dhihi jiray cayaaraha
iyo ciyaaraha turta oo meesha gar ay ciyaarto, ciyaaraha helayda oo iyadana ay beelaha qaarkood ay ciyaaraan. Micnaha waxyaabaha keenayo waxaa ka mid ah beelihii oo iyagu asal ah afkooda ilaashaday, haddana afki kale ee Soomaaliyeed ee kale oo maanta standardka noqdayna, maadaama 30 sano oo xoog dowladeed iyo dhaqaale la geliyay iskuulaadka lagu dhigay, way ku qasbanaadeen inay ku hadleen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqa ah oo dadka culummada linguistiga ah oo Professor Cabdalla Mansuur u horeeyay ay qeexeen ama ay xaqiijiyeen, afka xaatiriga ee maanta aan ku hadalno 40% waxaa ku jira Hindi, Boortaqiis, Carabi, English ku jiro. Laakiin haddaad afgare ama afmaayga saxda aad u imaatid, waxaad ka helaysaa eray kasta oo af Soomaali ah. Waxyaabaha hadda aan tusaale ahaan aan ka soo qaadan karo waxaa ka mid ah erayga wiil af Soomaaliga Cabdalla Mansuur si uu sheegay waa eray ka imaaday afarta ka imaaday waay, laakiin af Soomaaliga saxda ah waa kuray. Waxaa isticmaala maanta afka maayda, afka mahawda, iyo maxaa la yidhahdaa reer waqooyi ayaa isticmaalaan kuray. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto geel. Af Soomaaliga marka habka geelka loogu magacaabo ma ahan, waa gaal, afgaal. Micnaha markii hadda geel ay soo magacaabaan afgaal, gaalka marka waa eray saxo af Soomaali oo koonfurta looga hadlo. Waxyaabaha kale oo kamid a waxaa kamid ah shiit, micnaha dhagax loo yaqaano, waa erayga Soomaaliga oo saxda ah ee dhagax loo yaqaano. Waa reer waqooyi inay isticmaalaan waan jeclahay. Waxaa kaloo naga isticmaala afka maayga iyo afka mahawga ayaa iyagana aad u isticmaala. Marka waxa ay keydiyeen erayadii Soomaaliyeed ee saxda ahaa. Waxaan ku baaqayaa marka anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka quruxda badan in dadka Soomaaliyeed ee culummada ah ee linguistiga ah in ay luqadeena noo dhowraan, aysan lumin luqadda asalka ah ay ku hadlayaan dadkan indigenouska ah ee gobolka Shabeellada Hoose oo gobol xadaarad le ah, inaan la luminin, laga qoro meesha laga saxo, waxyaabaha bakeeriga iyo farkeetadii iyo armaajadii ay naga saaraan ay noogu beddelaan erayda saxda ee af Soomaaliga ah oo aad ka heli kartid mahawga iyo maayda intaba. Aad iyo aad. Minutka ugu dambeeya daawado kale ayaana soo weydiiyey. Dabcan dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin inay wax badan ogaadaan. Ina ayaa wuxuu soo qoray reer Aw Xasan Qoryooley iyo dhulka Maine deganeen. Marka fadlan ku soo dhowo marka la saan u soo afmeerno. Micnaha problemka Soomaalida jirta ayaa waxay tahay waxaysan kala fahamsaneyn beelaha iyo beesha. Marka aan soo qaato maanta degmada Qoryooley waa degmo cariiqi ah oo weyn. Beesha reer Aw Xasan maanta Cabdiweli Muudey waa reer Qoryooley waaye. Point 5-ka iyo astaamaha maantana loo sameeyey ayaa keenay in beelihii ay sii kala baxaan. Laakiin beesha reer Aw Xasan waa beel cariiqi ah oo xeebaha marka wax ka degta, jasiira ilaa iyo dhanaana degta, culumo waaweyn ku leh, oo haddana beesha gare gaar ahaan beesha Quraanyo Furkasho kasii tirsan waay, oo Qoryooley ilaa iyo marka aad Duguli iyo Farsoon iyo meelahaas joogta oo la degan. Marka beel la inkari karo ma aha. Marka annaga litacaarafu aan u sheegaynaa wayna degan yihiin. Marka adoo raalli ah oo mahadsan haddana. Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay dal iyo dalbarasho aan maanta kusoo qaadanayna Shabeellada Hoose. Qaybo dambe oo badan ayaa inoo darban insha allah iman doona. Dadka Soomaalida waxaan xasuusinaynaa qof kasta oo jecel inuu gobolka uu kasoo jeedo inuu doonno ka hadlo, fadlan nagala soo xiriir ciwaanka airotv@gmail.com. wixii talo iyo tusaale aan noo soo gudbin kartaa. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ahaa aqoonyahan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Qaadi oo ku magac dheer Shaam Qoryooley ahna ama ahaana gudoomiyihii hore ee degmada Qoryooley, in badanna kala socdo gobolkaasi. Mudane Shaam Qoryooley, guul iyo gobinimo aan ku rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Ramadaan wanaagsan.